RPG waa ku rakiban yahay waa daaran tahay kaamiradeedu waa tana saas u socay mar waa tan gudoomiye diyaaraddan baalasheeda daroontan oo furfuran ayaa dhax taal daroonka hadda inta ka muuqdo gudoomiye waa civil purpose aan ahayn military hardware qalab military inuu ahayn alaabta marka daadir ma ka dalbe ninkaan adreeska soo weydiiyay aniga qofka marka ku dhahay mid taqaanid miyaad qofka soo wax ma aqaan taleefanka xayisiin saaran yahay miya message bara macruuf waay nimanka busteejida joogo dooraya qabooy waay nin bacwata la hebel kaale mal yaqaano laguna qiyaamo alaabtan oo ahayd machine lagu dhex qariyo alaabtan oo aan la arki karin ishii hore qabatana aysan fahmi karin FPV drone waa la hormariyay waana ay dhaaftay keenis ku eg xoga basaas iyadoo lagu qalabeeyay walxaha qarxa ayayna argixisada caalamiga u adeegsatay dagaal ka dhacay Suuriya, Ciraaq, Yemen, Afghanistan iyo Soomaaliya oo Daesh qaybteeda ku dhumaaleysata buuraha dhagaxa ay calmiskaad isku daygii adeegsiga drone-iska qarxiyada uu ka fashilmay diiwaan ahaana inta loo ogyahay 2010 ayaa markii ugu horeysay laga war helay in kooxaha argagixisada ay bilaaween inay adeegsadaan drone-iska yaryar ee muuqaal duubista suuqyadana laga heli karo waana ay jirtaa inay mar kale aad u badatay isticmaalkeeda warkaasna uu aad u baahay inta lagu guda jiray dagaalka iska caabinta ee Ukraine kala horjeedo duulaanka Ruushka haddana dunida ay ku tartamayso horumarinteeda qawaariidtii ayaa hadda drone-iskan ka dhex arkay dhowr faa'iido waa marka koowaad ee qiimo jaban oo si sahlan loo soo iibsan karo marka xigtana ka shaqaysan karta bartilmaameedyo fogfog iyadoo laga xeelaleysanayo gabaabsiga ku yimid naftood haligayaasha ugu dambeena ah mid si fudud loo dhax dhigi karo bulshada si loogu xasuuqo sidoo kale waxay keeneen diyaaraddan waxa la yiraahdaa waa diyaarad nooc diyaarada oo FPV